بسم الله الرحمن الرحيم عشر كم واحد نكبر عندنا uses of accounting استعماله ياش استعماله حقت accounting وصول صاره حسن يري وجد قوين اللي قال لي accounting وحويه إنه حق النصيح حقت أنا اللي هو ذاقه استعماله ياش كل الدنيا accounting سي أي قاطن جو أنا صح مرك عشر كم سؤالات بانك جواب دونا وعش قالوا حيت هاي يهين استعماله ياش accounting يلا مرلبا وآه دنت أي كل يهين حكتاس استعمال ايش اكونتنك محلوك لقيبية اللبا قيبو دواوين كونه وا انترنال كونه وا محاوا اكسرنال اولو لجيدو كونه بيسينسك قديه يساوي كتيران كونه وا محا بيسينسك ويكبح سيهين كو قديه بيسينسك وحكم دا مامل اياشي و بيسينسك كتير سيهين وحكم دا اوناس و اهدد كي ملكي لياش اها سوى كلا انترنال كو حكم دا كو قديه امبلويس شغاليه او قديه بيسينسك وكشغيان كو بيسينسك بحسن اكسترنال كو حكم دا government dowladda kamida waxa kamida creditors oo ah kuwa deemaha nagu leh sida bangiyada waxa kale oo kamida la taliyaasha dhaqaale financial advisors waxaanu soo xusnay in internal ka yihiin kuwa businesska gudihiisa ku jira oo ay kamid yihiin maamulayaashi milkiilayaashi iyo shaqaalihi halka waxaan ku sheegi doonaa marka saddexda ansalaha soo qaadanay business gudihiisa ka tirsan ee danta ugu dirta xogta accountant uu soo saaro maamulayaasha oo kale accountant ka faa'iido ugu jirta xogta uu soo saaro waxay tahay in businesski si wax ku oola oo wax tar leh ay u maamulaan go'aanno saxan ah ay qaataan oo loo aayo milkiilayaasha accounting information ka soo saaro danta ugu jirta waxay tahay si ay u hubiyaan faa'iidada business ku leeyahay iyo wax qabadkii maamulayaasha sidoo aha inay si fiican hawsha u qabteen iyo in kale inay dayaceen shaqaalaha iyaga danta ugu jirta waxay tahay maxay ilay shaqooyinkoodii oo dhamaa ku xiran company kan marka hadii si fiican u shaqeeyo macnaheedu waa maxay shaqadu waa guaranteed weey sidoo kale mushaharkoodii waa ku xiran waa external kuna waa kuwa company ka baxsan weey ee dibadda ka jooga waxa ka mid ah dawladda waxa ka mid ah deenbixiyasha waxa ka mid ah atayasha dhaqaale markuu wadanta ugu jirta maxay tahay accounting ka xogta uu soo saaro dawladdu kale accounting ka xogta uu soo saaro danta ugu jirta waxay tahay inay ku saleeyso marka ay dejinayso siyaasadaha canshuuraha oo meeshii lagu kordhin lahaa halkii laga yareyn lahaa sidoo kale xogururinta guud ee qaranka goorta ay sameeyayso kale xogtaas way saacidaysaa creditors ka iyo kuwa deymaha bixiya xogtaas waxay ka saacidaysaa in company-ga kan lagu aamini karo deynta iyo inuu iska bixin karo awooda uu leeyahay waxaana ku ogaanayaan company-ga xogti accounting uu soo saaray la taliyaasha dhaqaale iyo danta accounting information kiisa ugu jirta waxa weeye inay la talin fiican ay siiyaan macaamiishooda dadka kala duwan aan soo xusnay dhamaan waxay go'aanadooda ku saleeyaan xogta uu soo saaray accounting-ka hada wabillahi tawfiq